wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in dawladda federaalka ay burburin ku hayso cid kasta oo ka aragti duwan. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo habmaamulka dawladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhalinyaro fara badan u soo jeediyay xukuumadda ay hoggaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Daahir ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya habmaamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad, waxa uuna sheegay inay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumeysay burbur siyaasadeed iyo nin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinteeda Soomaaliyeed in qaarbay uga fiican yihiin qaarka kale, sida uu hadalka u dhigay. Dowladdii Soomaaliya waalidkeeda dowladda dhexa ayaa waxay aaminsan tahay muwaadiniinteeda qaar inay qaarka kale uga fiican yihiin, murashaxiinta xukunka doonayaan xaal qaarka kale qaarka kale inay uga fiican yihiin, kuwa la fiican si ay u keentana wax kasta ka dhaweysa. Runtii waa ayaan daro in oo dowladnimada dowladdii Soomaaliya dowladda dhexa ah xilliga ay shaqaynaysay hadda ay saas wax u burburaan oo wax saas loo kala fogaado. Adigoo Soomaaliya dal u dhaartay oo dadka dhan ay mudana madaxweyne ay ku leeyihiin ama mudana ra-iisul wasaare ay ku leeyihiin, in yar oo adiga inay dib ku doortaana laga yaabaa aad ka aaminsan tahay, laakiin aadan hubin inaad kala saarto, runtii waa ayaan daro dadaan waxba daaban karin oo wax kalaysna hagaajisan karin waxna loo daabi karin. Macnaha dowladdu doorashooyin ay dadka xasha yidhaahdeen ma qaban karto. Maamul goboleed dhisnaa dastuurkooda ku qoran halkay isu doonayaan inay iyagu wax dhisaan, iyagu ay wax u daabaan, dowladdu wax u dhisaan ma aqbali karaan. Wax daaban la deysan karin, xataa meelahii inta ka fakaday la isdoortay oo dadku ay isdoorteen ma dayn karto oo ay daba soconaysa. Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed daba dheeraaday, kaasoo u dhexeeya madaxda maamusha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shir looga hadlayo isdhexgalka wadamada bariga Afrika ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa wadanka Jabuuti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiray warkan. Shir looga hadlayo horumarka iyo isdhexgalka dalalka geeska Afrika ayaa waxa uu dalka Jabuuti ugu socdaa wasiirada dalalkaasi. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale shirkaasi ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Eritrea. waxaana inta badan looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa dakhliga dalalka geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti Ilyas Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay shirka inta uu socday. Anaka maanta waxaa Jabuuti ahaan noo sharafa inay wasiiradii maaliyadda ee geeska Afrika ay halkani shirkii ay ku yeeshaan. Shirkani haddaba waxa uu maanta sal u yahay habkii aan sanadadan amba sanadkan soo socda aan shaqada iyo hawsha aan u wada geli lahayn anaka oo midaysan. taana sharafta in Ilaahay kasoko in Jabuuti baa leh anaka la noo xulay sidii aan u geedis podcast aan uga aabin lahayn sanadka ugu horeeya oo chairpersonkii Jabuuti baa maartay in maanta loo gartay. waxaan haddaba mashruucan amba hindisahan u yahay isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika. dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa waxa uu sheegay in ulajeedka shirkan uu yahay sidii loo horumarin lahaa dakhliga wadamada geeska Afrika. waxaan maanta ka hadlaynaa markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xirka geeska Afrika ee madaxda waaweyn ku soo heshiiyeen ayaan anagu qaada dhigaynay maanta ee Baanka Horumarinta Afrika iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalaha fara badan baa laga hadlay, welina hadda waa maalintii horeysay ilaa berito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye sidii laysku xiri lahaa shanta wadan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti sidii laysku xiri lahaa. maanta ayaa lagu wadaa in dalka Jabuuti lagu soo gabagabeeyo shirkani oo wasiirada maaliyadda dalalka geeska Afrika halkaasi ugu socdo. wasiirka amniga Jubbaland ee dhowaan ka baxsaday Muqdisho ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kale kulamo siyaasadeed ay hadda ka socdaan magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Balad Xawe ee gobolka Gedo diyaarad military oo ay leedahay dawladda Kenya ayaa lagu soo warramaya in ay saaki ka soo qaaday magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya oo uu ku sugnaa 4 cisho ee la soo dhaafay isaga oo markaa ka degay garoon ku yaala degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo ilo deegaanka ayaa sheegay in wasiir Janan si weyn loogu soo dhaweeyay halkaas isla markaana ay u soo banaanbaxeen shacabka iyo maamulka magaaladaasi afhayeenka wasaaradda amniga Jubaland oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa u xaqiijiyay tagitaanka wasiirka amniga ee Jubaland degmada Balad Xawo waxaana dhinaca kale uu ka warbixiyay afhayeenka kulamada uu haatan la qaadanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Balad Xawo waa run walaal wasiirka saaka ayuu gaaray degmada Balad Xawo ee dowladda goboleedka Jubaland si nabad ayuu ku gaaray wuxuuna ku jiraa shaqo hawleedkiisii ee dowladda goboleedka Jubaland oo xigmatay ayuu ku jiraa wasiirka si nabad ayuu halkaa ku tagay wasiirka deegaanka deegaanku wasiirku ahaa weeye deegaankii uu ka soo shaqeynayay weeye dhammaan waqtigiisa ugu badanna uu soo geliyay joodi dee waa wasiir Jubaland deegaanka u tagayna waa deegaan Jubaland maadaama xadow lala diraayo wax lala diraayo shabaab ay tahay in muddo ah nafsid bulmi ah ugu xiraa oo afduub ay looga haysay magaalada Xamar wasiirka marka halkaa wuxuu u tagay shaqo maalmeedkii iyo ciidamadii halkaa joogay iyo bulshada inuu soo baraarujiyo aduu ilaahidmo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkan ugu eeday waa dareemka kartaa nin mas-uul ah oo muddo 6 bilood ah afduub loo haystay oo ka maqnaa dhulka mas-uulka ka ahaa oo dhulka tagay weeye waa qasab in wadayaashii saraakiisha iyo dadkii mas-uulku u ahaa inay soo raystaan ay sarkaan waa qasab waana sahway wasiirta shirar buu la qaadanayaa dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo laamihii amniga oo kala duwan halkaa ka shaqeynayay saraakiishii waa shaqadii loo ismaday ayuu guriga ku taagan yahay ku socdaa safarka uu Janan ku tagay gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay Kenya ka dalbatay in ay ku wareejiso dawladda dhexe si loo horkeeno cadaalada 28kii bishii hore ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga kaas oo 31kii Agoosto ee 2019kii laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade magaalada Muqdisho Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegtay in waa sheegay in dhammaan ciidamadoodii ku biiray kuwa dowladda federaalka ay dib gacantooda u soo galeen Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiray warkan maamulka Jubaland ayaa sheegay in ciidamadii ka tirsanaa maamulkaas ay dhawaan ku biiray dowladda Soomaaliya isla markaana ay dowladda ay diiwaan gelisay ay dib ugu laabteen maamulka Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Jubaland ee lagu qasbay in maamulkoodii ay hore ugu baxaan ay haatan dib ugu soo laabteen sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmahan ku hoolan tahay in xisad dagaal ay ka abuurto gobolka Gedo ha yeeshee ay ku guul dareysatay sida uu hadalka u dhigay awood dhiiran oo Jubaland uu sii jirtay oo halka ka jirto ayaga ay markay wasiirka xireen ay yiraahdeen wasiirku ay idin soo deegay maamuladii iyo dadkii carrada joogay oo saraakiishoodana waxaa uu soo baxay awoodi jirtay oo Jubaland oo darawishti iyo shacabki iyo maamuladii oo uu yirmin oo sidoodii ah haddii uu shirki iyo nidaamkii ahay oo Jubaland ay isku soo dhameystirmaan ay isku soo wada laabtaan odayd kale ayaa inuu ku imaanayo dani iyo abaayada inay dimo tirayaan waxaa ka socda gobolka diyaar garow looga hortagayo oo shacabka reer Jubaland ay arrintaas looga hortagayaan baa socoto dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay waxay ciidamo hor la eegaysay gobolka Gedo hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubaland ayaa ku soo beegmaya xilli maanta lagu soo dhaweeyay degmada Balad Xaabo wasiirkii amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan kaas oo gacanta dowladda ka baxsaday maalmo ka hor ma jirta ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo kaas oo beeninaya ama rumeynaya hadalkii ka soo baxay maamulka Jubaland maasanid cali cilmi wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya tereza fawsiya abikar nuur ayaa maanta tagtay garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada muqdisho si loo dardargeliyo baarista fayraska loo garanaya corona wasaaraddu waxay ka hirgelisay gudaha garoonka goobo lagu hubiyo dadka ka soo degaya garoonka diyaaradaha aadan cade
كورونا يا كسو بلاوده ودنك شينها وحنا سامين بلاران او كوية شاي ودما كالي او دوني دا ملا سيدا آتكا ان لوغا هرتاقا لوغو ديار قروباني وحاكمي دا الصومالية isu socodka wadada xiriirisa muqdisho ee afgooye ayaa maanta hakad ku jira iyadoo baaritaan min baaris ah halkaasii uu ka socdo shalay ayayna ahayd markii wadadaasi qarax uu ka dhacay abdulle cala online ayaa gobolka shabeelada hoose warkan inooga soo diray ciidamadan oo ah kuwa aad u fara badan ayaa maanta lagu arkayaa wadada xiriirisa deegaanka ceelasha biyaha iyo degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose waxaana ciidamada ay halkaas ka wadaan howlgal min baaris ah xilli shalayto nawaaxiga deegaanka Xaawi Cabdi uu ka dhacay qarax sababay dhimashada shan qofood oo shacab ah mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa raadiyo kulmiye la hadlay wadada dheer ee xiriirta Muqdisho gooni waxa ka socda oo galmiina baarista ay sameeyaan ciidamada ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ayaa ku hareereysan wadada dheer ayaa ku hareereysan wadada dheer ee xiriirta Muqdisho gooni ee jidka kuwad uu yahay ee galmiina baarista ay ka sameeyaan wadadaasi adii waxaan ogtahay in maalmihii la soo dhaafay ee qaraxyo u badan miyigooyin ay ka dhacay oo dad ay xiriirteen Muqdisho gooni iyo ay u dhimisay maalintii shalay ee qaraxa ka dhacay ee deegaanka Caawo Cabdiraas degmada Afgooye gobolka Shabeelaha Hoose kaas oo dhan qasaare kala duwan sababay haddana ciidanka ayaa saaka faasi toosoo galkaga wadaan wadada dheer ee xiriirteen Muqdisho gooni oo dadkaas u jeedkiisu yahay ee dabcan mid miina baarita wadada uu gaariga isticmaalayo ma jiro dhammaan gaariga kala duwanaa ee tagay kala gooshigii Muqdisho gooni waa ayay kuwa isticmaalaya wadooyinka qabanjeexa ah ee dabcan dalalka ka ah ee wadada dheer ee xiriirteen Muqdisho gooni sidaasna gaariga barbaalka uu doonayo ugu gaarayo haddii uu rabo Muqdisho iyo haddii uu rabo Afgooye oo dabcan dhisan wadada qabanjeexa isticmaalaya uu gaarayo wadada ugu xataa dad shacab isticmaalaya ma jiraan waa ku yartahay ciidanka ayaana sameynaya howlgalka mina baarista waxayna ka wadaan Muqdisho gooni wadada dheerta Abdulle Cali online shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor iyo madaxweyna ku xigeenka maamulkaasi Cali Ciid ayaa lagu soo warramayaa in maanta uu ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdulle Tooxo wariyaha KNN ee Galgaduud ayaa warkan soo diray Barnaamij lagu taageerayo madaxda cusub ee maamulka Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu ka soconayaa degmada Gurceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka degmada oo taageero u muujiyay madaxweynaha cusub ee Galmudug Qorqor iyo ku xigeenkiisa ayaa haatan waxa ay degmada Gurceel ka dhigayaan barnaamij lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Qorqor dadka ka qayb galay barnaamijka ayaa waxa ay muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin madaxda cusub ee maamulka Galmudug sidoo kale barnaamijka ayaa waxa qayb ka ah xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii shalay barnaamijyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb Galkacyo iyo sidoo kale Cadaado doorasho dhawaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor iyo ku xigeenkiisa madaxda Galmudug ayaa xilligan waxa hor yaalla shaqo adag taasi oo u baahan in xal waara laga gaaro siyaasadda Galmudug Maxamed Cabdulle Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho Yunis Duran Cali ayaa dhameystiray warkan waxa maanta magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyay qaar ka mid ah dad ku dhaawacmay maalmihii dambe dagaal beeleed ka socday duleedka magaalada Kismaayo dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Dalsan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa la sheegayaa inay aad u liidato waxaana la dhigay isbitaal Digfeer Abuukar Macalin Cali oo horey u soo noqday wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed kana mid ah ehelka dadka dhaawacyada qaba ee Muqdisho la soo gaarsiiyay oo la hadlay raadiyo kulmiye ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee dadkan sidoo kale Abuukar ayaa sheegay wali xaaladda deegaanku yahay mid kacsan aysan jirin cid soo kala dhex gashay milishiya beeleedkii dagaalamay marka laga reebo odayaal arrintan ku baxay maanta waxaa loo keenay ilaa shan qof oo dhaawac ah oo jidka ku badan isbitaalkana aad u joognaa nimba xogaa madaxa isaga saal keliya afarta kale waa dijab shaqa laga hayaa insha allahu tacaala waxaan rajayna waa shacab shanta qofa hal qof oo ciidana kuma jiro shanta qof waa reer baadiyo dad reer baadiyaha wey marka dalaal beeleedyada ay kusoo bixdaa wacdeen shantooda nimba waa nimo reer baadiyo ah gur baadiyaha deganaa weeye marka shantaba sidaasa kusoo dhaawacmeen wallaahi gaabay lagu dagaalamay hadda wax la ima sheegin wax nabadgelyo taama laakiin
odayaal iyo niman culimo ah oo ilaahay iyo shalay ku mashquulsanaa inay aadeen baan nabadan ka waraynaa saakasta wax ma dhicin waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo dadka ay ku noolaadaan dagaalka la joojiyo dagaalku wiil kuwa dhasho wiilnagu waa ku dhintaa xoogii xal lagu helaayeen soomaali mar hore xal isu keeni lahay cidun baa la maquulin lahaa marka waxaan rabnaa dalka inay nabadgelyo ku noolaadaan nabadgelyaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo xaaladda caqliga inay taliyaan ugu baaqaynaa insha allahu kulli wadana maalmihii dambe deegaanka dalsan waxaa ka socday dagaal beeleed dad badani ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen oo dhex marayay milishiya beeleed deegaanka wada dega waxaana dhowr mar deegaankan ku soo noqnoqday dagaal beeleedkan maamulka Hong Kong ayaa u diyaar garoobaya cudurka halista ah ee corona waxaana ay dowladdu go'aamisay in la dhiso isbitaal ku fadhiya dhul baaxadiisu ay gaaraysa 200 mitir waxaana markaasi ay uga gol leedahay sidii ay kaga gaashaan lahaayeen fayraska corona in ka badan 3,000 shaqaale caafimaad ayaa dhammaantood waxaa la geliyay heegan buuxa inkastoo maamulkaasi wali ay ka jiraan dibadbaxyo ka dhanaa dowladda shiinaha hadda waxaa la mamnuucay in dadku ay meel isugu yimaadaan amarka ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu imanayaa xilli qofkii ugu horreeyay ee qaba fayraskani uu ku dhintay gudaha Hong Kong waxaana ay dowladdu ka cabsi qabtaa in ay dhintaan dad kale oo hor leh dhinaca kale Hong Kong waxay sheegtay in ay xiri doonto xuduudda ay la wadaagto shiinaha si uusan markaasi u faafin cudurka corona oo markii horeba ka soo bilowday waddanka shiinaha ugu dambeyntiina dhegaystayaal ugu yaraan 13 arday ah ayaa ku geeriyootay halka 39 kalena ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday iskuul ku yaala galbeedka waddanka Kenya sida uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Daily Nation Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu waalidiinta caruurtooda ugu geeriyootay uga tacsiday dhibaatada waxa uuna sheegay in uu murugada la qaybsanayo ehelada dadkii ku dhintay isboorashadaasi